jiidatu ka raqay gobolka sool waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha iyo xildhibaan maxamed axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland sidoo kale ciidamada jiidatu ka raqay gobolka sool waxay soo bandhigeen gaadiid ay ka qabsadeen dagaalkii ka raqay u dhexeeyey somaliland iyo puntland ugu horeelka waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada somaliland ee aagga tukaraqa iyagoo la ka warbixiyey qaabka u dhacay dagaalkan kala warbixiyey gaadiidka iyo maxaabiista ay qabsadeen sidoo kale halka waxaa ka hadlay xildhibaan maxamed axmed iyo wasiirka horumarinta biyaha salamaan yuusuf cali koore halkan in warbixin kooban ka bixiyo ama idinka siiyo madaxdii ila joogta iyo bahdada faafinta shalay bishu ahayd 24 bishii shanaad 2018 miliishiya beeleedka puntland waxay soo qaadeen weerar waxayna ku soo qaadeen jiidda hore ee tukaraq fadhiisinka ciidamada qaranku ay joogaan balse waxaan hanuun uma qabno hanuun uma qabno laakiin cidii hanuunta u qabtay way arkeen faa'iidadeedii dagaalkaas markii uu dhacay si fiican baa loogu jabiyey waayo ayagu weerar bay hayaan ciidanka qaranka soomaaliland difaac buu ahaa dagaal markuu meel ka dhaco cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay waxaa jirta saddex shay oo cid kastaa garan karto ayaana cidba la weydiin ama aan markhaatiba loo doonin saddex shay oo cid kastaa garan karto cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay qodobka koowaad goobtii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya goobtii lagu dagaalamay shaleto ciidanka qaranka soomaaliland baa gacanta ku haya oo shay markhaatima doontaa waxaa ciidanka qaranka dabeecadu ah inay wax dhabta ay xaqiiqada ay bini-aadamka tiskadayo ay sheegaan oo aanay waxna ku darin waxna ka riin halkaa waxaa ku aragtaan baabuurkaa oo ay ilaahay ciidamada biyaa sulaxay oo qoligii uu saaran yahay ishikaha lagu soo qabsaday yahay iyo 4 qoli oo bikeemadoo lagu qabtay iyo qolyaha aakeeyada ah oo intaba gacanta lagu hayo waxaanu kala tusi doonaa calaamadihii baabuurtii aanu gubnay aanu ku baabiinay waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa ciidan laba dabeecadood leh waa ciidan marka dagaalka waa ciidan dab iyo holac waa ciidan xaalad kastoo leh waayo-aragnimo dheeraada iyo khibrad dagaal oo adag anigoo agaasinaya guud wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka aan ugu hadlay afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer somaliland ciidamadeennii oo jooga jiidii hore tukaraqshadeeda halkii markii horeba joogeen jooga oo difaaca kaga jiray ilaa haddana kaga jira laakiin hadda wax mashaakil aanay jirin oo nimankii ay jabay ee soo qabtay baabuurka aad aragtaan iyo qoriga dhakiishaha dusha saaran iyo qoryaha bikaamyada ah iyo afartallaha iyo akhayada halka yaalla lagu hayo waa ciidanka qaranka somaliland oo aan liicin oo aan jabin oo xaq bilaada ma jirto ciidankii waa nabad qabaa oo dadkii waa nabad qabaa oo dhulkii baa la joogaa oraggii ilaa waa wada dhintay waa kuwa wada nool xayiga wax dhibaato dhulka ka muuqdaana ma jirto dadka soo duulaya waxaan leenahay wanaga maa reeraan baynu joognaa islaam baynu nahay ehel baynu nahay kala guuri maynu dhulkaynu wada degannahay warmaatada aad dagaalka soo gelinaysaan ee aydan daawacooda qaadi karayn ee aydan maadkooda qaadi karaynin ee calool xumada iyo ceebta lagu ah naga daynayaa inay ciidamada jamhuuriyadda somaliland ee geesiyaasha soo majeestayaashii iyo jawaab cad siiyeen nimankii soo gardaraystay ee soo weeraray ee ahaa maleeshiyada aan lahayn fikirka siyaasigaa ee ay dunyaanka ku ahaayeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland ka xukuumad ahaan amarka ay naga haystaan waxa weeye inaanay weerarin cidna cidna dhibin cidna hantiigin cidna ku ahayn taret ama dhib laakiin ay noqdaan ciidan difaaca qaranka jamhuuriyadda somaliland ummadda reer somaliland meel kasta joogta waxaan leeyahay saraakiishii ciidanka qaranka waa kuwan wixii hadda ka dambeeya tala cad baa laga yeelan doonaa inuu ciidankani noqdo ciidan difaaca ku jira iyo inuu noqdo ciidan weerar iyo difaacba geli kara oo meelaha loogu talagalay
يمرها لجنة الدولة يبا جاري كرا وحالي بقى جاري دورنا هدين لكيوتشي وايو تانداسيقا ايو ويرفضل لبوحا يبا تقارنك أخضر محمد عبدي بدعس 24 في الأسعاند.